السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا حتشونا إيربورك حتشونا هلسالة حتشونا ما أنتم يشان نوحا قلنمي إنا الفنان كنا الفنان سعودة السود وينو نووي ماانا يدن كاسي قروة أصحاب بضانا بره بشد آد عان كوغا دنك ويدو تيك توك عالكان نوغلا سوغن أصحاب بضانا من ريتو كتو ماانتا أصحاب توا بضانت هاي أصحاب تها دنك تيك توك عان كاه وبان ريتو ماانتا هلسالة وكسوغن هاي بركة أصحاب صاحب maanta oo maanta meeshan oo timi ina saaxiibkeen fanaankeen al socdaal farxad la qaadanay oo ku soo dhawayna halkan waxa hal iyo laba leedahay horta ku faraxsanahay saaxiibkeen aan soo dhaweyno soo dhawaan ku leenahay ku soo dhawow muqdisho muqdisho muqdishada inaga dhawaan ku faraxsanahay inaan ku soo dhaweyno halkan waxa u taaganahay inaan saaxiibkeen aan soo dhaweyno garabkeena fanaankeena fanaankeena qarniga waan ku faraxsanahay waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad adaan ku taaganahay welcome to muqdisho السلام عليكم أصحاب تواي السلام رحمة شو تاجنا ألف ناس عدال كم باق دشوا سروا وكلنا أي ريتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تواي السلام حالكم كسود بيننا ألف ناس عدال ويلكم تو مقدشة إجي مقدشة هادي هادي جيب بوجكتي وحادي لي هاي برقو ناكسن ما انتو حاو سوه صوب احنا يوميش انا وتاقلنا الفنان كينا الفنان سعودة الحمق لنا ويلكم تو مقدشو دات كاي بو مرلوات اي مركوات ما دام هالكا اسوون نمينا ما انتا انا اكسر وينا الفنان كينا وحي الليلة سعيب هل يلوم حالي جيب meesha horta waxa uu imaane alfaan socdaal la soo dhibeeyno alfaan socdaal waa toban nimfaan fanaanka kaliya ku faana waaye waxaa leena alfaan socdaal soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad haddana soo labaad waxa waaye alxamdulilah waaye mid kale youtube channelka ku dhowahay asxaabteeda kana waa idin salaama maxaa kale marka asxaabe waa in salaame fanaan socdaal waxaa leena muqdisho kusoo dhawow meeshaadii waaye ya waxaalka u joognaa inaan soo dhaweyno walaalkeen alfanaan socdaal marka waxa waa asxaab badan inta joogto taageero badan dad famous iyo dad kale asxaabta isugu dhex jiro marka waxa qof walba wuxuu imaaday inuu kasoo qayb galo soo dhaweynta walaalkiis madmud baa u tagaynaa darankooda weydiinaa maanta isla socod wanaagsan bilimo soo dhaw walaalka adoo ku bilaabay magacaaga magacayga waxaa la yiraahdaa Aliyaas Maxamuud oo ka tirsan kooxda Qaranban halkan waxaan ku soo dhaweeyay walaalkeen Alfanaan Socdaal walaalkeen waxa la leenaa soo dhawow Muqdisho magaalada awalba ka tirsan magaalada u timid saxaabta dhalinyarada in waa tan iyadoo ku jecel meesha ugu soo hayaa qorax lagu taagan yahay welcome walaalkeen soo dhawaalana aad baa maasta walaalka soo dhawra waan dhawaa walaal waxa la yiraahdaa Ayub Cabdi Maxamuud waxaan maanta halkan u imid walaalkeen Alfanaan Socdaal waan ku soo dhaweynaynaa magaalada caasimadda Muqdisho waxaa leeyahay walaal macan soo dhow alfanaan waa ku sugeynaa taas baan leeyahay aadow maasta soo dhow adigoo ku bilaabay magacaaga ah magacayga ayaan aldhaa alfanaan socdaal waxaa leeyahay fanka ku baan imo yaa waa lagu sugeeyay maxaa maxaa dhacay dal karnaa ku bilow adigoo ku bilaabay magacaaga ee maanta maxaa halka uu maaday sayal waxaan leeyahay maanta waxaa umaan isku soo baxnay alfanaan socdaal socdaal waxaan ku leenahay soo dhawo mar koowaad iyo mar labaad fanka uu ku baahan yahay dee maqaayadahan ka dhex qabeena assalaamu calaykum magacaygu waa Xaliimo maanta waxaan soo dhawaynaynaa walaalkeen alfanaan socdaal welcome Muqdisho waxaan leenahay alfanaan socdaal kusoo dhawaa Muqdisho welcome to Muqdisho igey Muqdisho igey xamar igey banaadir waxaan leenahay alfanaan soo dhawaa saaka ilaahay hadda adiga ayaan ku tagaynahay ku fadhinaa welcome to Muqdisho weyn ku xiistay Muqdisho adeena ku baantahay waxaa halka fadhina alfanaan socdaal maqaayadisina ka dhaxqadiino oo ka dhaxashayna arbna maanta waxa waaye sharciya keelo saaka oo maan ilaa hadirtaas isuguna ilaa caawin isuguna ilaa birno isuguna soo dhow alfanaan socdaal waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhawayno alfanaankeena
shan Soomaali inta waxa u taageena inagoo dhan ee saaxiibkeena soo dhibeyno waan ku faraxsanahay waxaan ku leenahay welcome to back and dalkaaga ku soo dhow haantu aan taaganahay ku sugeena inaan soo dhaweyno fanaankeen weyn ee alfanaan socdaan waxa leeyahay welcome back muqdisho bismillaah waxa saak meeshan aan u maanay laba saac ilaad ee tahay fanaankeena qarniga alfanaan socdaal in meeshan aan ku soo dhaweyno fanaankeen in badan naga maqnaay waan u xisnay wallahi billahi ma fahanteen fanaankeen ku soo dhawow magaalada muqdisho aad iyo aad boqolkiiba boqol ku soo dhawow meeshan waxa ku soo dhaweyneyna alfanaan socdaal oo mar badan aan sugeeyney madaxweynaha saareen ninkaas waxaan leeyahay welcome to muqdisho